wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Saleeba Yuusuf Cali Koore ayaa shir ballaaran la qaatay shaqaaleweynaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland. Shirkan oo ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland waxaa goobjoog ka ahaa wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasimaha waaxidada wasaaradda, madax qaybiyadeeda iyo shaqaaleweynaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Mukhtaar Maxamed Cali waxaanu ka sheekeeyay shirkan iyo ahamiyadiisa. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta kolay wasiir marka dibadda laynooga sheekeynayo iyo xaqiiqdu waa wax kala duwan. Shaqaalaha wasaaradda warfaafintu waxa weeyaan dad goob ah, dad xaqiiqatan aqoontay leeyihiin aan laga helayn warbaahinta kale ee dalka. Hadduu dhammaanteed ama abwaanada maanta lagu faanay ee waddankuba waa abwaanada qaranka ee wasaaradda warfaafinta. Shaqaale iyo agaasimayaal iyo dhammaan waa dad xaqiiqatan shaqooda iyo say u hayaan ay wanaagsan tahay inta shaqaysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Cabdinaasir Cumar Jaama ayaa ku dheeraaday shaqada oo wanaagsanaata inay qayb ka tahay horumarka wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta waxyaalo badan baa u qabsoomay oo aad u badan. Waxyaalaha u qabsoomay muddada kooban may qabsoomeen haddaanay qabteen oo aanay culays badan saareen shaqaalaha wasaaradda laantood hawshaasi may qabsoomeen oo ay ugu horreeyaan agaasimayaasha waaxda. Haddaan gudagalo oo aan midhmidh islaam u taago ay badan yihiin waxyaalaha qabsoomay waxa ugu horreeyay waxyaalihii culayska ugu badan inagu hayay waa aad laynoogu dacaayadin jiray muddada in soolarkii wasaaraddu aanu shaqaynaynin. Waxaanu mararka ahay bishii shanaad inuu shaqeeyey markiiba laga shaqaysiiyey. Sidoo kale waxaanu ka shaqaysiinay oo aada dacaayado badan aynu kala kulmi jirnay TV iyo localka ah, isagana waynu ku guulaysanay. Waxaanu hirgelinay xafiisyadii ugu horreeyay ka baxsan magaalada Hargeysa ee wasaaraddu yeelatay, sida kii barbare laga dhisay, iyo shaqooyin kaloo badan oo aynu shaqada gudaheeda ka qabannay iyo xafiiso badan oo la dayactiray. Sacaadatu wasiir, anigu bishaaradan kuu hayo kugu bishaareynaya waxa weeye inaad la bilaabayso wasaarad sanad cusub, inaad shaqada la bilaabayso oo hadday noqon lahayd bajetkii dowladdu ugu talagashay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta sanadka 2020-ka oo cid kaaga horreysay aanay jirin, ansixintiisii iyo samayntiisiina qayb aad ka ahayd inaad la bilaabayso. Halka annagu abril sanadka markii aanu dhibaanu u nibiyad oo kuwaartar ka mid a sanadkii la isticmaalay ama lagu shaqeeyey ama kharashaadkii iyo hawlsocodsiintii wasaaraddu ay sii bilaabeen, fursadda cidina kulama laha. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland ahna afhayeenka xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay in dhowaan la keeni doono idaacadda weyn ee Radio Hargeysa. Waxaanu intaasi ku daray in waaxyaha iyo qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta kulamo gaargaar ah uu la yeelan doono, taasi oo noqon doonta kulamadaasina mid lagu xoojinayo shaqada wasaaradda warfaafinta. Madaxweynuhu wuxuu ballan hadda qaaday in la keeno idaacad cusub. Waa inaynu wada shaqaynaa oo aynu noqonnaa dad ay midaysay shaqada qaranku. Waxaan isleeyahay wasaaraddan maxaa qaranku horta ka doonaya? Wasaaradda waxaa la yidhaahdaa, sida aad u ogtiin amaad ka soo wada shaqayseen, wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta. Mid kasta sideeda ayuu u taagan yahay xaraf kasta. Xaraf kastana wuxuu rabaa in sidiisa loogu shaqeeyo. Wasaaraddan maxaa laga filayaa? Maxay xukuumaddu ka rabtaa? Maxay dowladdu ka rabtaa? Dowladdu waxay ka rabtaa wasaaraddan in ay qaranka jihayso, inay wax barto, inay dhaqankii ummadda reer Soomaali lahayd hoggaamiso, inay ummadda wacyigeliso, inay amniga qaranka ka shaqayso, inay dadka wax barto ayaa laga rabaa, inay propagandada
dadka wax magaratada ee gudaha jooga iyo cadawga dibadda inay labadaba ka hortagto yaad u abuuranti hadii aanan ilaalin hantida ummada saacadda loo shaqeynayo ummada waxa qaranku hantida uu leeyahay ee nooc uu yahayba haddaanan ilaalin waxa noqonaya qof qeyro mas'uula marka wixii ummadu lahayd waan daayacay qofkii dhib u geysta saacada shaqada hantida qarabka waxaanu isu imaanayna wax kasta si gaar aanu la shiri doonna wax kasta waxaanu u samayn doonaa qorshe aan ku wada shaqayno waxaan leeyahay wasaaraddu kama duwanaa wasaaradaha dalka waa khadar maxamed maxamuud khadar quule telefishinka qaranka somaliland magaalada hargeysa